Dida joogtada ah ee golaha baarlamaanka Soomaaliland ee dhaqaalaha iyo dabagalka ganacsiga oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kulamo gaar ah la qaatay laamaha kala duwan ee wasaaradaha iyo maamulka ee gobolkani Togdheer. Mas-uuliyiinta halkaas ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa ee haragiiba isaga laftiisu xaniban in fursadaha dhaqaale la furo maadaama arigii dunida lafahaba xataa laga ganacsadaa ariga oo qura iyo geela ee maalin kasta lasoo daadinayo geesaha iyo cidiyaha oo kale marka in suuqaana la furo isaguna caqabad ah waxa kaloo isaguna jira wadada Oodweyne iyo Hargeysa oo isku xidhi lahayd gobollada Bariga iyo Galbeedka si qurux badan in iyadana ay istaagan tahay burcana contributionkeedii dee la dardargeliyo siday u keento oo la dee la dhaqaajiyo taana waa waxyaabaha haya guud ahaan dowladda hoose miisaaniyadeedii waa kordhinay dhaqaalihii localka ahaa waa isku dayna inaan wax ka dhaqaajino laakiin haddaan sidayaasha qaran aan la dhaqaajin waxaad weyn bay noo tahay inay u doortaan gobolkii Togdheer inuu noqdo gobolkii ugu horreeyay u kuurgalaan xogolaalna u noqdaan baahiyaha xagga dhaqaalaha ganacsiga iyo maaliyadda halka uu marayo ku soo dhawaada maalmaha gobolkii Togdheer waa gobolkiinnii nabadgelyadiisa waa nabadgelyo buuxda oo idinbaa ogtihiin horumar ballaaran baa runtii ka socda waxaan odhan karnaa meel lagu faano oo runtii qiimo leh baa maanta uu marayaa gobolka iyo qarankuba wixii inaga dhimana ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka baryayna waaday intii golaha cusub yimi safar u baxda caasimadda ka baxda ee gobollada tagta waxaa nasiib u yeelatay magaalada madaxdii labaad ee Burco inaan maanta nimi waxay taasi muujinaysaa inaanu golaha wakiiladu si weyn u qiimeeyeen Burco oo muhiimad weyn ay iyo maamuus weyn ay ku qiimeeyeen mar haddii laga dhigay gobolkii ugu horreeyay goluhu iba furo safarku iba furo taasaa muhiimaddeeda la ku niyad samaynaysaan hawlaha warbixinta ka dhawaajisay inuu ka mid yahay madaarka Burco uu ka mid yahay dhaqtarka weyni uu ka mid yahay iskuulka farsamada gacanta ay ka mid tahay wadooyinku ay ka mid tahay briijka labaad ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland briijka saddexaad ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdidhagax dhigay insha Allah tacaala waxaan waa nood garayn doonaa wasaaradaha qusayso iyo budgetka marka naloo keenaba insha Allah tacaala isha kaatanay magaalada Hargeysa anagoo ah guddidii dhaqaalaha maaliyadda iyo ganacsiga waxaan u soconaynay inaan la kulanno ilaha dakhliga gobolka guud ahaan gobolka saaka waxaan kulanka koowaad la qaadanay dowladda hoose ee degmada Burco runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa warbixinta ayna siiyeen waafiga ahayd aad iyo aad bay nagu warrameen xildhibaanada iyo maayirkii maayirkiin xogayu xaaladda guud ee dhaqaale taas baan runtii inaan xogaal u noqono maadaama miisaaniyadeena nagu soo fool leedahay warbixinno dakhli inaan helo oo daraskii hore 2022-ka la sameeyey waxaa runtii ka suuragalay ayaan runtii xogaal iyo kuurgal u ahayn aad baan ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan inoo soo dhaweeyeen nooguna warrameen maayirka iyo guud ahaan golaha deegaanka ee ay guud ahaan gobolka iyo maarayada sawna si gaar ah nooga warramay wakaaladda biyaha runtii warbixin waafay na siiyeen waxaanu insha allahu tacaala warbixinahaas ay guddidu u socotay inay warbixin xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneen ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoona sawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G
ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group